السلام الله عليكم دمانتين مال والبا جوكتان إيه سو والبا مغل كي يقويدين سو قارا أي وحانا هاي حسن بسوكي تنال كا داون إسون وحسن بسوكي وفيشال هدي آد كو عصب تاسس بقراب سار سي موقال والبا آن مركز تاان سو قرين أو كو سو قارا ناي قنبال الكافورة هدي آد هورا نورا جوكتا آد ياد بانو ماتسن تاهي برنامج كي نوان تاان وحا آن كو سو قادر إنا سلسلة دي قصو ينكا إيه شوكو ينكا شكرا وحا اسو جيدي دونا عبدي يارو محمد سعيد شكرا حكمة بطن ادنا اوغيلي دونتان دلوعدة دونا اي اهد ننكي فقير كأها اهلي طبان كوكون دينار نين فقيرة او مغالة دا مكاكون ولا ايا وحا او قبي حاز سالحية دا مال المالمها كمي دا ايا حاز كيسا وحا يكون لحضي سوج كيغا قاليغا اهو عنتو قريغا نوما تالو نارنا نوما يالو علابنا نوما تالو كل كاسو ننكي سوق اوكعي asigoo raadinaya shaqo uu raadiyay oo uu raadiyay waxna ma uusan helin markuu ku daalay ayuu u kacay masjidka xaramka meeshii buu laba ragac ku tukaday kadib duco ayuu la fariistay asigoo ilaahay ka baryaya inuu faraj khayr qabo u furo kadib markii ducadii uu bogtay ayuu kacay asigoo dhexmaraya masjidka dhulkiisa weyna ayuu arkay bac madow kolku furay bacdii waxa uu ku arkay lacagtan kun dinar ninkii baa markuu lacagta arkay la orday gurigiisa si uu uga farxiyo xaaskiisa laakiinse markii xaaskiisa lacagtii ay aragtay way ka diiday oo waxay ku dhahday ku celi meeshii aad ka soo qaaday lacagta waayo xaramka wixii ku dhaca lama qaato sidii buu ninkii sameeyey markii uu u soo laabtay xaramka wuxuu ku dhaxarkay xaramka dhexdiisa nin oranaya ama naadinaya yaa arkay lacag kun dinaare oo bac ku jirta ninkii faqiirka ahaa ayaa farxay markuu arkay nin ahaya lacag dhan kun dinaar yaa arkay markaabuu wuxuu ku dhahay hoo qaado lacagtaadii aniga ayaa helaye ninkii lacagta lahaa ayaa ninka faqiirka ah cabaar intuu eegay buu ku yiri qaado adiga ayaan ku siiyey lacagte hoo 9,000 ee kalena ku darso ninkii faqiirka ahaa ayaa yaabay oo la yaabay sababta oo u siiyey lacagtan 10,000 ninkii baa ugu jawaabay sidan nin aan kula kulmay bilaadu shaam ayaa ii dhiibay 10,000 oo dinaara markaabuu wuxuu igu yiri 1,000 ka mid ah xaramka ku dhex tuur kadibna naadi qofkii qaatay kuu soo celiya 9,000 kale oogu dar waayo waa qof aamine alla subxaanahu watacaalaana wuxuu aayaadkiisa ku leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xayu laa yaxtasib ilaahay wuxuu yiri ruuxii eebbe ka dhowrsadana wuxuu u furi faraj wuxuuna ku irsaaqi meel uusan ka filanayn soo jeediyaha sheekada xigmadda badan aad ka hesheen waa cabdiyare maxamed saciid mahadsanidiin.